Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waa Somali News. Hore waxaan usoo gudbinay waxyaabo ama mirooyin iyo khudaar aad iyo aad u muhiim ahay. Maantana sidoo kale qayb ayay ka yihiin. Maanta waxaan soo gudbin doonaa miraha iyo khudaarta u wanaagsan wadnaha. Haddii aad ku cusubtahay marka hore janaalka subscribe dhab ku sii insha Allah taala si wax waliba aynu kula wadaagno oo xaqiiq ku saabsan insha Allah. Miraha iyo khudaarta u wanaagsan wadnaha. Wadnaha wuxuu ka mid yahay shayga ugu muhiimsan ee ibni aadamka uu ku shaqeeyo. Wadna la'aan qofna ma noolo. ugu horreynta alla waxaynu weydiisanaynaa horta inuu ilaahay uu inoo dambi dhaafo inta xanuunsan uu ilaahay caafiyo. Number 1 miraha u wanaagsan ama khudaarta iyo miraha u wanaagsan wadnaha waxaa number 1 looga dhigay miraha loo yaqaano almonka. Almonka waa nooc ka mid ah bahda lowska ayay khuseeyaan. Sidoo kale avocado way u wanaagsan tahay wadna xanuunka iyo weliba wadna qabadka. Haddii qoys ka mid ah ama qof ka mid ah ehelkiina uu wadna garaac zaid ah uu dareemayo, ha cabo hal koob oo avocado ah maalintii hal mar, gaar ahaan duhuradii yuusan cabin habeenkii. Maxaa yeelay waa fitamiin, waa khudaarta mise miraha u baahan in waqti lagu shiido la helo. Marka maalinkii kala bar cab waqtiga ay tahay qorraxda. Sidoo kale digirta daraasad la sameeyay dhowr sano kahor ayaa waxaa lagu ogaaday digirta inay qayb ka tahay cudurrada ama waxyaabaha lagu daaweeyo wadna garaaca, wadna xanuunka iyo wadna qabadka intaba. Sidoo kale miraha loo yaqaan berryga sida strawberry, blueberry, blackberry iyo raspberry intaba way u wanaagsan yihiin. Hadda anagu waddankeena Soomaaliya waxaa yaal kaliya strawberry waxaad cunaysaa maalinkii 2 mar quraac iyo casho haddii aad awooddo insha Allah. ilaahayna wuu ku caafimaadina mise qofka aad la rabto wuu ku caafimaadi doonaa. Sidoo kale babaayga asagana wuu u wanaagsan yahay. Toonta sidoo kale marka toonta qaabkii loo qaadanayo ayaa wuxuu ka taagan yahay dhib ka taagan yahay. Intaan shiito ayaan cabaa sida kaniin ahaan ayaan u laqaa. Haddii aad sida kaniin ahaan aad u laqdo maadaama waxaan xajmi lagu talagalay uusan dhakhtar uusan kuu soo qarin inaad iska badiso ayaa dhacaysa oo calooshaada iyo beerkaaga iyo waxyeello ay u geysato. Toon ha isku laqin toon. Waxaa samaysaa cuntada markaas aad cunayso ku badso insha Allah. waa Somali News. haddii aadan weli subscribe saarin dhag ku sii Allah ku barakay insha Allah.